munaasabad siyaar sare loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta shirkadda Telesom waxa ay mishiin aad loogu baahnaa ku wareejisay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. munaasabadan ayaa waxa goobjoog ka ah saraakiisha sare oo ka socota shirkadda Telesom, barsaab ku xigeenka gobolka Awdal, mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka, kuwa degmada, culimada diiniga dadweyne aad u tiro badan. ugu horeyntii ayaa halkaasi waxa ka hadlay mudane Cabdisalaam Nuur Ismaaciil oo ah madaxa ganacsiga iyo iibgeynta ee shirkaddaasi Telesom, waxaana faahfaahiyay ahmiyadda uu mishiinkan ay maanta Telesom siinayso isbitaalka guud ee Boorama leeyahay. runtii Boorama oo kaliya dalka oo dhan sugay wadalka oo dhan ka ganacsanaa halka laga bilaabo ilaa iyo darafka wadanka ilaa darafkiisa kale runtii ummadayda oo dhan baan ayaan ku tala shaqeyn doonaa in isbitaalka Boorama generator-ka aan u keenay waxay sababtiisu tahay dareenka ana isbitaalka Boorama galaya walaalkay baa gala abtigay baa gala dareenkaas anu yahay ma aha mujtamac waxaan qabnay oo kaliya Telesom dareenkayda la qaybsanaysa waxay idin kala qayb tahay runtii inay idinku dhiirigeliso inay mujtamaca reer Boorama ka mid tahay waxaan qayb ka nahay waxyaabaha asaasiga nolosha ah inta ku daray waxa weeye waxaan qayb ka nahay waxyaabaha asaasiga nolosha ah haddana caafimaadkii tilmaamay waxbarashadeeda qayb ka runtii waa ka qaybta Cabdiqaadir sheegay jaamacadda maanta inoogu weyn runtii wadankeena oo inala jaarka ah Amuud runtii contribution-ka ma yara runtii halkeeda ku gaari doona marka aan doonayo inaan Amuud iyo wixii aan u qabanay sheegno laakiin qayb waxay ka tahay waxqabadka aan mujtamaceega u qabanay ee waxbarashada waxay Telesom qayb ka tahay ummadda iskuulada dhigata kagama tagno kaliya inaan guriyo dhisno kagama tagno kaliya inaan aqal taagno inaan ku contribute garayno laakiin oo aan facility-ga u sameeyno laakiin mujtamaca laftiisa ka iskuulka dhigaya mentally iyo maskaxdiisa inaan qayb ka qaadano oo iskuul fiiga ka bixino runtii waxa calaamad u ah 10 arday oo imka jaamacadda Hargeysa dhawaan ka qalijibiyay 10 arday oo iskuulka Sheekh runtii ka qalijibiyay inta waa ka tasamado shaqada Telesom soo waxa kale oo mujtamaca oo loo qabanay oo aan doonayna farinta ogaataan runtii agoomaha xarumaha agoomaha wada jira wadankeena ka wada jira goobo fara badan runtii caruurta iyo agoomaha aynu hayno waxaan ku kordhinaa iyagana inaynu biilkooda bixino inaynu darasinkooda bixino inaynu wax u qabanno waxbarashadooda bixino iyo fiigooda inaynu bixino runtii taasna waa contribution kale oo aan mujtamaca ku kordhino. sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay mudane Cabdi Wahaab Maxamuud oo kamid ah saraakiisha sare ee Telesom, waxaana uu tilmaamay howlaha ay shirkadani isgaarsiinta ee Telesom u qabato bulshada. waxaan soo barakaadinaa in Telesom intay jirto inay marnaba bulshada ka gacan badnaan doonin ay gacan qaban doonto dhinaca badan qaban doonto oo dhinacyo badan ee Cabdisalaam Mariimka markuu tirinayo wuxuu sheegay meelo badan oo iskuul laga bixiyo arday Boorama afar arday ka kala jabay jaamacadda laga bixinay agoonta la arday laga bixiyo qaryada magaalada Boorama ku taala ووحن ومضورنا وقبلنا مالك السنة ولا كارسين فكان كانت بالي لكم هم قينا هذين مالك وإحنا قد بالله هنا الوقت كل يوم يجي لكن مرك قف حنوصلية ويسبتال شيفا أما قف أوبريشن كشرو تياتر كشرو قعنت لقوا هي بريلير كي واقع قايل ليرا وصو سنة أو بهني لا دميو مركولير كي قدموا وأتقرن كتوان روشي بناد وقدم باقوحنا وحيالها أن لا تبدي كرام باشرو إمرجنسي ودقدقة مرك يسبتال ليرا qof xanuunsanaya la sheego geeri baa qarka u saarayo geeri baa ku xigay waxa waajib ah in qofka badbaadiso ilaahina subhanahu wa ta'ala wuxuu lahaa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaahu jahannam wa man ahyaaha fakannama ahya an-nas jamii'an ina hada saxanu maraynayo qofkii qof dilaa oo muslima dilaa ummadoo dhan buu dilay qofkii qof nooreeyana ummadoo dhan buu nooreeyay isbitaalka iyo caafimaadka iyo dhakhtarnimadu waa qofkii ibn aadmiga oo la nooleeyo noloshiisa la badbaadiyo ilaahu badbaadin kara laakiin waxa weeye sabab ilaahay subhanahu wa ta'ala uga dhigay qofkan dhakhtarka in qofkan xanuunsanay badbaadiyo. maamulaha shirkadda Telesom ee gobolada Awdal iyo Salal Alxaaji Cabdulqaadir Aadan Nuur ayaa isaguna halkaasi ka hadlay shirkadda Telesom haddaan wax ka mid ah iniga taabto runtii Telesom haddii waxa uu sheekhu sheegayo oo leeyahay عبدالقادر من الرواية وقاعدة من الرواية وشوالي من الرواية وحشقة هذين الشركة بالترس هذين يلو أين بيسين فصح أو حكذا مرة وحكذا قف الشقالة وحشوتي قف الشقالة إذا هشيش خطأ حتى شقالان عاصمات هشيش لا لقى لغاية بس ديت ساعات أما 8 ساعات
shalay waxaan soo marnay dhammaan waxaan baxnay 8 iyo barkii waxaan soo noqonay 12 iyo wax la jiro maanta waxa la socday aniga oo maaragtay maamulka Telesom guri oo shaqaaleyga sayliska ah iyo dirawalka oo maaragtay runtiisna dirawalka Telesom gaariga wadale waxa gaari shirkadda Telesom shaqada ka shubtay ee shirkadda hadda inta nagula xisaabtamayso man qabanayna hawshan iyada runtii way noo xaalayso waxa inii fasaxayay in qof kasto dhibaataysan aad caawisiin aad gargaartiin fikirkiina aad gargaartiin maaragtay gacantiina aad gargaartiin maalkiina shakhsi ahaaneed iyo ka shirkadda bayna ugu gargaartiin waxa runtii shirkadda waxaan uga mahadcelinayaa waa madaxda shirkadda oo dhalinyarada da'da yar leh waxa la yiraahdaa Cabdisalaam Ismaaciil Nuur waa gudoomiyaha horumarinta gobolada iyo ganacsatada weeyaan runtii waana madaxda sare oo aniga u imaamula waxaan maleynaa marka loo soo diray barasaabka ee wasiirada loo soo diray marka waa wasiiradii ku soo dhawaada ما هو تقاليد هو ضرتي وماح محمود ومعروف ما ضرتي ماح محمود شامع وانا ماح درام هو ووسيلة يمكن مدير مكان أفكينا ينقول له تيتكيش نوعه هيستا وحوين ومامولها ساد كان الحسود التيم إيه مامولها سيرس إيه سومالان دمان وحا فرود كذا عتى ورئيس هذا واحد يجي هذا يساد وحلقوش إثنين كردان إيه ماموله وياه وأنا أمري وأنا مامول وحطنا الصومالي ما في سوق الله وحاول رنوعانتي قلبي جاي واحترمني ما كسيد أبغى واحد نفسيني شركة خير الصوت وشركة أنه وامنا وحن شعلا هنا رسالة قادين شركة وشركة لنا كنا أحسكتي إن أيام عقولة شهر بكرة هذا هو شركة ديني ما كان فائدة على الشو مرنا إنا قايبين نجي دبي نقول نقطة وشيء كان يدبي نقطة وعروتنا كم مصروفنا وقريها كل سنة وبزنس كلامنا ينكعورنا مرنا دكينا فقراء أيام متى أيام جالسيننا أو حسيننا إن هذي سكت هاي هذي درع كسبت هاي وحرمتي درين جود أكملتنا شركة تلسو فريق قوي وحي كعياتي دور في قومهم سنة لا شافوا قريني ولا الجرنيس هذي تهاي ليرجعين هذي تهاي ما هنتيا رناتي وحوين كيلومتر كي قبضنا يلا قاعد waxa kale runtii qaadatay bari ugu horeeyay la bilaabeyna lacagtii ugu horeeyay la bixisay waxa kale oo kamid ah imka jaamacadda Amuud maalintii dhaweytay runtii ay daamka raadinayeen lacagtii ugu badnaa shirkadda Telesom baa bixisay waxa way runtii lacag aan jecelayn halkan waxa way walaal shirkaddu waa shirkadeeni yaa la mooday shirkad kale reer Boorama iska Telesom reer Boorama isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama Dr. Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo labaduba madashan ka hadlay ayaa waxa si ballaaran ugu mahadnaqeen shirkadda Telesom waxyaabo badan bishii January baa soo gudbisay maanta waa February waxa ka idinka muuqata bil gudaheed bay noogu soo joogeen ay kula keeneen kuna wareejinayaan maanta waa bil gudaheed aad baan u mahadnaqaynaa كل بشر برا وباهنتهاي وحتركينا إسبتالك برا منا وبهاي هاي قاعسينتنا وبهاي ياك وحولها هاي وتكون هالسنتين باهي وين بالقوتين باهي إسبتالك برا منا يقوم كتالان أنت هو كبر أنت هاي هذا الجنريتر كينو كيتلو ورنتي وكم هالسنتين بس لك أنت هاي كبر إلى الموقع وتام واللي كل شيء barasab xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaalo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu si ballaaran ugu mahadnaqay shirkadda Telesom Abdalla Ali Yusuf shabakada wararka Luqay News magaalada Boorama